bismillaahirrahmaan waxaan ka hadlayaa arrintan ilaa habeen hore nagu soo korodhay ee wasiirka leedahay xasan gaafaadhi uu ka dhawaajiyey sida nimanka hore ay sheegayaan waxaas waa dhallinyaro halkaa jooga wadadka aanu taariifta u diidnay wadadka la yidhi shaqo abuur ha loo sameeyo wadadka shirkad baa quri u samaysay haddaa tihiin dowladda maalintiisi ilaan iyo halkan maray uu laasqore iska muujinayay maaha ee weligiin may ma bariga aydin waxaanu leenahay halkanu waa halkii laga farcamay haddaad ka deenweydo inaad gaafaadhiyo arrintaa ka deenweydo annagu horta joojin mayno waa meeshii aad ka farcantay waa meeshii lagugu dhalay waa meeshii jidka shidhag aad ku ahayd haddaad ka deenweydo ilaahay waxaanu kuu barinay hadalka alla kaa xig aamiin dhahwaad hadalka alla kaa xig baanu leenahay waxaanu leenahay meeshaa dowladi ma oga waxa lagu qabo waxaasoo dhallinyaraha shirkadaas saa u samaysay goorta ay dunida wareeriyeen ma anaan tahriibin tahriib male tahriib dooyaha yaryar ee ka yimaada yaman iyo kalluun bahalka aanu la gurayaa waa isku mid wixii laga helaba dowladda qaadata oo waxa la geeyaa argaabo meel cashuur yari ka soo baxdana halkaasaa jirta waa goynaynaa oo wallaah haddaydna waxaa ka daynin waana kala xidhmaynaa wixii ka soo baxna waa ogaan doontaa dowladdu madaxweynaha waxaanu leenahay isbeddel baynu doonayna isbeddel baynu doonayna haddaad isbeddelkii ka dhigteen oo ay ka dhigeen wasiiradii ay ka dhigeen dadka inay meel walba ka joojiyaan waxaanu leenahay taa ha laga daayo madaxweynuhu ka fiirso haddii halkaa laga degi waayo wixii ka soo baxa de anagu shaqo kuma lihin.